ay wajiyo badan tahay duruufo hore waa kuwa xilli kasta la filan karo waxaan hortaagnahay maqaaxi uu magaalada Jowhar ku leeyahay ciyaarahankii hore ee xulka gobolka Shabeelada dhexe sidaas oo kalena ahaa ciyaarahankii kooxdii Isnaay ee heerka koobaad ee Soomaaliya haddaba maxaa kala socota sheekada Hussein Sherdali Zey golhayii hore ee xulka gobolka Shabeelada dhexe ma la socdo حسين شيخ دلي oo loo yaqaan Zey waa ciyaarahankii hore ee xulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo kooxdii Isnaay ee heerka koobaad waxa uu ahaa goolhaye ama shabag ilaaliye si weyn uga dhex muuqda ciyaarihii bariismaadka tiro dhowr jeer ayuu u safjay xulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo kooxdii Isnaay xiddigii kubadda cagta ee gobolka Shabeelaha Dhexe Hussein Sheikh Dalli hadda waxa uu ka howlgalaa maqaayad uu isagu leeyahay oo ku taala magaalada Jowhar waxaa igu dhaliyay hadii ciyaariyahanidii hore oo rugcadaayaasha haddii la daneynayno waxba korkan iska saarin waxa uu kala fiin baarkan oo iskaga soo laabto nalama aqoonsan daryeel la'aan inaan jirno in ka warba ka maayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dabyaaqadii 1980-kii ayuu ka fariistay ciyaarista kubadda cagta isagoo xilligaasi wixii ka dambeeyay ku biiray bahda garsoorka oo sidaas oo kale 2015-kii uu soo gabagabeeyay hadda waxa uu dib u xusuusanayaa kulamadii uu soo saftay xulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo kooxdii heerka koobaad ee Isnaay sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa xiddigihii xilligaas ay garoomada soo wada galeen ciyaaraha aad iyo aad u jecel ciyaarii ugu horreeyay waxaanu ciyaaray xaafadda Horseed 1975-tii waxaan ka qayb galay ciyaar lagu qabanayay degmooyin 4 degmo cadal aadan yabaal جوهر بلعت ينقول هاي وهاي سنة كمركة ويكون إسقال بخل إيه تضواتن إيه تضوضي وحان كخيب قل عيار كهير كسدحات جونيور كوحدي إسناي هسا آتي كون إسقال بخل إيه تضواتن إيه سيديد وحان كخيب قل حلكي قبل كشبيل الله دحو عياري زبرتيو ده وحان كلون قبل كشبيل الله دحو بنادر إيه شبيل الله هوسي هسا آتي كون إسقال بخل إيه تضواتن إسقال كي وحان هاي kooxda heerka koowaad aan galay oo la dhahay jir Isnaay toban naadi koobnaa jirta joor aan ka tirsaneed tobanka naadi kooxdii toonaad aan ahayn seeri soomaali tagsi ayadana waa la reebay hase ahaatee waxaan ahay golaayihii gobolka Shabeelaha Dhexe 1978-1979 waxaan ahay golaayihii heerka koowaad ee Isnaay markaan 1985-1985 waxaan noola beddelay magaceena laga dhigay warshada aan ku ciyaari jirnay xamarana la dajiyay goorkii xamarna la dajiyay markaa 86 bisha 8-aad ciyaaraha ka fariistay haddaan ka fariisto waxaan ku soo noqday 89-kii waxaan noqday garsoore heer degme hase aasha garsoorkiina waxaan ka fariistay 2015-ta wallahi khaar waa dhinteen waxaa ka mid ay maxamed ismaaciil oo joogo سعيد هادلين هالين قرو اسلقلني عفيفة اسلقلني شاشة اسلقلني جيلان خليف نور شاركي سينيغال هذا ضد بدنا اي خار واسكن انتين لك خاركي وعد عداي واجرا محير هذا وكمد اي محير هذا ننت ايوب اللي يجري اصل عيار جر انو اها حدك ساميل علوس كنح لها حلقي برسمات كي كبدا عكتا صوماليا الا اي هادنا ضدكر رجوها رئيو غانين dayimanka kubada cagta ee gobolka Shabeelada Dhexe maadaama uu ahaa shabaq ilaalihii gobolka Shabeelada Dhexe isla markaana uu dhowr jeer u saftay xulka gobolka Shabeelada Dhexe balse hadda waxa uu la hardamayaa nolosha qoyskiisa waxaana uu goobtan maqaayadda arkaysan uu ka furtay magaalada Jowhar isla markaana uu ka soo saaraa marka loo eego isagoo ka xalinaya duruufaha qoyskiisa maxamed baadiyo universal tv magaalada Jowhar